بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعند ما بخيارته وذا نقل حدي داي هل كنا وايستار تي في حارون تدي حي تي في وكل هاي مقالة ده هرجيسة دا وذي الوحن سو قارنا متي أنا هودي دي سو مرينشني وروحي نقص سو قاري دلك يا دافع عالم كنتي سكلبا وركو حودي أرا هدي الله هود لو قلادو أنا جون الشات فرحان عليا قضبة ده وركي قاعد كم أغلى دون تانا وحكم دا aglabiyada golaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay heshiiska dawladda Soomaaliland la gashay Imaaraadka Carabta iyo buuq ka dhashay safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweeyay go'aankii golaha baarlamaanka maanta ansixiyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa beenisay wararka sheegay wasiir Saad Cali Shiree Saciislay wariyaasha gobolka saaxil ayaa cambaareeyay xadhigga labada wariye ee ka hawlgala Star TV iyo Wabari TV. Shirkadda Walrimid oo deeq lacageed oo cadadkeedu dhan yahay $50,000 ku wareejisay guddida abaaraha. Wafdu hoggaaminaya wakiilka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay oo gaaray maanta magaalada Kismaayo. Ururka iskaashatooyinka ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay 7500 oo gaadiid ah. Kulan lagu soo dhaweynayay xil dhibaanada Canab Xasan Axmed oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa intaynaan u gelin faahfaahintooda aynu ku nasanno qadar adeega bulshada.